رئيس الوزراء الصومالي عبد الفارح شرتون ساعد او لوغيهي ان حكومه جمهوريه فدرالك الصوماليه دادال بدن اي وغشاي ارمها الصوماليه دين على سياسه دين على امنها ايو وليبا ان دين على نبدين تيتبو شيسينتا ايا دين على كلا وها اي موقف ددك الصوماليه اد اوغو رياقين اني كسو سارتي arinta badda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha waxaad markii hore noogu bilowdaa mowqifka xukuumadda ee dhinaca badda maxamed xasan mowqifka xukuumadda ee dhinaca badda wuxuu ku cad yahay liiskii ayna soo saaray khamiisii buu dhammaan golaha wasiirada uu ansixiyay liiskaas asaga ahi wuxuu ka koomaa shan qodob buu ka koomaa afarta qodob oo ugu muhiimsani waxa weeyaan in xukuumadda iyadu ay si cad u taageerayso baarlamaanka xukuumaddii federaalka ahayd kumeelgaarka ahayd ee naga horreysay go-aankii ay gaareen 1st August 2009 oo waxba kama jiraan ka dhigahayay m o u d ay kala saxiixdeen dowladdii kumeelgaarka ahayd ee naga horreysay iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee kenya 7th April 2009. qodobkii koowaadkaas ayuu ahaa waanu taageernay waa ayidnay qodobkaas asaga ahaa oo baarlamaanka micnaheedu waxa weeye sidii baarlamaanka soo jeediyey baan annaguna taageernay tan labaad waxay ahayd oo qodobka labaada waxaan asagana aan xusmay in 12th March 2010 u n to ay aqoonsatay isla hawsha go-aankaas baarlamaanka oo uu ku kansalhayay m o u d asagana waanu xusnay oo micnaheedu uu yahay go-aankii u n-ka oo aqoonsigana waa soo dhaweynayna tan saddexaad oo aanu ku dhaqaaqnay waxay ahayd waxaanu aqoonsanay kuna dhalinay boosishinkayagii boosishinkii dowladdii sharcigii 37 lasoo oo ku saabsanaa umuuraha badaha iyo dekadaha 10th September 1972 kaasoo ka hadlayay xuduudda badda oo soomaaliya 200 nautical miles iyo continental shelfski iyo ratificationkii dowladdii soomaaliya ay ku samaysay shuruucda un convention on law and the sea 24th July 1989. ugu dambayntii waxyaabihii aynu xusnay oo la xiriiray umuurahaas waxaa kamid ahaa in dowladda federaalka ee soomaaliya ee maanta jirta ay u aragto waqti aan ku habboonayn aysanna diyaar u ahayn inay furto wada hadal iyo la xiriira xuduudeynta xuduudeynta umuuraha badda sidaa oo aynu ka dheeraanayno umuurahaas qodobadaas afarta ah oo kulligood isbuuxinahaya oo micnaheedu uu yahay hadda diyaar uma nihin inaanu ku mashquulo xuduudayada badda inaanu ku mashquulo diyaar uma naha aynu leenahay ayaanu maaragtay soo saaray sida mabda'a guudna waxa weeye dalka soomaaliya wuxuu leeyahay xuduudo cadcad ee cirka dhulka badda sidaanu ugu nihin inaanu u adkayna maahe ma la taataabanahayo sidoo kale ahaanaysaan mabda'a guud iyo shuruucda kala duwan oo aanu cuskanayno iyo arrimahaas waxa weeye waxaanu ku adagnahay wadajirka dhulka cirka iyo badda soomaaliya oo lagama taabanaaenu ka dhigahayo dowladdayduna sidaa ay u aqoonsan tahay nuxurka dan oo ku jiraay xasan waa intaas waa tahay ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay baa la yidhi in taa laga sii badiyo oo ah in dastuurka soomaaliya lagu daro baarlamaankana horey hadduu u diiday tallaabada noocaasana ma samaynaysaan sharcigii 27th soo baxay ee nambar 37 kaa aada aqoonsateen dastuurka soomaaliya ma ku tala jirtaan in lagu daro dastuurka wax ka dhigiisa iyo wax ku daristiisa xukuumaddu ma laha wixii tala ah ee nagala gudboon waa deysanaynaa laakiin taas baarlamaanka inaad weydiisaa ku haboona waa tahay maxaa keenay in xilligan xukuumaddu ay ka hadasho arrintan maxaa idinku dhaliyey
waxaan ugu dhaliyay annagu waxaanu ku shaqaynaa una taagannahay ilaalinta dareenka dadka dadkayaga iyo danaha dalkayaga waanu u taagannahay. Waxaanu dareennay isweydiin badan oo dadka dhexdiisa la xiriirta oo odhanaysa ma waxaa lagu mashquulsan yahay guudaynta iyo xadaynta baddayada, dadkayaguna dareen badan buu ka qabaa. Annagoo ka jawaabay mataas baanu midaanu soo saaray, maxaa yeelay annagu adeegayaashii dadkaanu nahay. Wixii dadku konseen ka qaba dastuurka iyagu siduu waafaqsan yahay annagoo u raacayna, saasaa nagu kaliftay. markastoo ma aragna duruuftaan oo kale inay taagan tahayna waanu ka hadli doonaa, waxanna waa ka soo saari doonaa oo waafaqsan waxa dadkayagu rabo, xaqana u arko, dastuurkaygana waafaqsan. Ra-iisul wasaare, adigoo xoogaa yar codka kor noogu dhigaya, aadna u mahadsan. Waxaa la leeyahay waxaa keenay arrintani kadib markii labada wasiir arrimo dabadeed ay Kenya ku shireen go-aanna ay saxiixeen, arrinta noocaasa miyaa isleedihiin waa daba socoteen? Arrinta noocaasi waxaan rajaynahayaa inaad la socotid wasiirkayaga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamigu warqad ay soo saartay oo ay leedahay arrintaas qayb kama ahayn mana aan saxiixin. Saasoo ula socotaan filaya. Waa gartay ood waxaad leedihiin waa wax la been abuuray, ma ahayn wax saxa. warkii wasiiradda inaad dhegaysatay baan filahayaa oo arrintaas ku aadanaa. Waa tahay. Ra-iisul wasaare, adigoo aada u mahadsan, waxaad kaloo war ka soo saarteen dagaaladii jubbooyinka ka dhacay oo dadka dhowrka ahi ay ku dhinteen. Marka waa maxay mowqifka dowladda ee dagaaladii ka dhacay Kismaayo? mowqifka iyaga dowladda ee guud ahaan xagga Soomaaliya waxa weeye dowladda xukuumadda iyadu waxay u taagan tahay, ama guud ahaan dowladda iyadu waxay u taagan tahay xasilinta dalkeena iyo federaalinta dalkeena. labadaasiba waa mabaadi'da guud oo aynu ku hawlgalayno xukuumadda. sidaas awgeed dagaalada ka dhacay, maadaama xasilinta iyo ammaanka dadku wax weyn loo yahay, waanu ka soo horjeednaa dagaal kasoo dhaca, waanu eedaynaynaa, waanu cambaaraynaynaa cid kastoo bilowday in lala xisaabtamana waanu ugu yeeraynaa. maxaa yeelay waxaa qaali nala adiiga dadka Soomaaliyeed. sidaas mabaadi'daas guud annagoo ka baqmayna, wixii nala gudoonna yeelayna. Waa gartay. Ra-iisul wasaare, adigoo mahadsan, inta badan dowladda ayaa moodaa in lagu eedaynayo in ay dagaalkaasi hurinayso, marka taana maxaad ka leedihiin? mabaadi'da aan sheegay marka aan qabno oo aynu inta ugu badan cambaaraynayno kana soo horjeedno uguna yeerayno in dadkii ka dambeeyey lala xisaabtamo iyo dowladda dagaal hurinayso, labadaas waxaasan isku meel ma galaan. haddaan hurinayno waanu gaban lahay. Xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya oo lagu magacaabo Aadan Barre Ducaale, hadal uu soo saaray wuxuu leeyahay Kismaayo ciidamada Kenyana kama baxayaan, wayna joogayaan. mowqifkaas ayayna dowladda Kenya aaminsan tahay. marka hadalka noocaasa ah sidee baad u arkaysaa? ciidamada Kenya jooga waxay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM, ay ka tirsan yihiin, sidaas baanu u aqoonsannahay. waxa ay u joogaana waa iskaashi iyo baahi dowladda Soomaaliyeed ay u qabto oo aynu isku mid ka nahay la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta. Kenya iyo Soomaaliya waxay isaga xiran yihiin ammaanka iyo wax badan oo horumarinta la xidhiirta. ciidanka Kismaayo jooga sidaas ayaanu u aragnaa. marka qof sikiisa caadiga ah diyaar uma ahi inaan caarado ama ammaano. waa tahay. shirka dib u heshiisiinta oo la sheegay in la qabanayo, ma jiraa waqti lagu la sheegay in la qabanayo oo iyo goob uu ka dhacayo ma la iclaamiyey? waxaanu soo saari doonaa war cad oo arrintaa la xiriira oo faahfaahsan.
markaa oo waqti aanan dheerayn haddii alle. Ra-iisul wasaare, adigoo mahadsan, dhinacan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee hadda magaalada gacanta ku haya, iyaga ma laga yaabaa inaad si toosa ula fariisataan? Annaga xukuumadda waxaa ka go-an ama dowladda iyada si kale haddaaban u dhaho waxaa ka go-an in systemka federaalka ah lagu dhaqmo Jubbaland state ay samaysanto waxa dadku rabona ay ka hirgalaan dhankaas. Sidaa la awgeed annaga waxa dariiqa aan wax ku goobeynaa waa siyaasad iyo ammaan. Meel kastoo siyaasad iyo ammaanku ay nala gashana waanu maraynaa. Siyaasadaanu aaminsannahay, xabad ma aaminsanin, wax kasta oo nabad kusoo dabaalid ahna diyaar baanu u nahay annaga. Marka wasiiradii iyo xildhibaanadii oo dhan waa ka soo tageen magaalada Kismaayo, sooma ahan? Waa dhag way ka soo baxeen, laakiin joogitaanka dowladdu ma aha inuu sidaas ku dhammaaday. Waxa weeye khasab waa weeye, waanu ku laabanaynaa waqtiga ugu degdegsiyaha badan. Waana dalka yagi Kismaayo oo waxa weeye ma aha micnaheedu inaan dowladdu lagana fadin aysanna ku yeelanaynin, maaragtay sadeg inaysan ku yeelanayn ma aha. Waxaan ku qanacsannahay dowladda in laga jecel yahay oo dadka joogo dhan dhammaan ayna aqoonsan yihiin dowladdana dowladdooda u arkaan sidaan annaguba ayaga u rabno. Marka dowladda iyo Kismaayo saas inaad wax igu weydiisid sidii saxda ahaa ma aha. Dowladdii waxay dowlad ku tahay Kismaayo iyo Soomaaliya oo dhan. Waa tahay wadamada igaad ayaa la leeyahay dhexdhexaadinta qayb bay ka noqonayaan. Marka qaab caankee igaad waa dhexdhexaadinta dhinaca jubbooyinka uga qayb qaadanaysaa? Waxa weeye marka la fiiriyo shantii mabda oo aan hadda ka horna si fiican miidiyaha iyo warkayga ugu cadeeyey oo lagu xagi doono umuuraha Jubbaland iyo wixii kale oo lamid a oo qaybkii Soomaaliya meeshii kale mudan oo kale, waxa weeyaan shan principle oo kow ay tahay in shaqo walba oo ka qabsoonaysa maamul dhisid ama dowlad gobol dhisid levelkay tahayba in dowladdu ay leadershipka yeelato wax loo qanyahay inay noqdaan dowladduna ay xaqiijiso u dhammaanshahaas, wax constitutionka ku dhisan inay yihiin, sidoo kale wax dan ugu jirto la dagaalanka argagixisada aan ahayn wax dadka iyo qabaa-ilka kala fogeynaya ama colaadka taxurinaya inay yihiin, iyo door intii annagu aynu ku qanacsannahay codsanana ah igaad oo korjoogtanimo ku sinaan kara ama ka badnaan kara inuu jiro. Qodobadaas baa weeyaan qodobada muhiimka ah. Wixii qodobadaas loo maro oo dhanna waa ansax. Waxaana rajaynahayaa qodobada noocaasa oo ay nala ogol yihiin igaad, dowladda iyadu ay markii hore fikradda la timid, caalamkuna nagu aqoonsaday, waxay noqon doontaa wadada loo mari doono xasilinta iyo khilaafaadka jubbooyinka ka jira sidii loo gabagabayn lahaa. Waana ku faraxsanaa in laysla ogol yahay isla shantaas qodobaa waxaa ku dhismaan doona yyy waxaa ku jiri doonaa balaanka dibuheshiisiinta oo aanan sida degdegta u imaan doono, qorshayaalkaas oon cidna sirka ahayn cidnana u darayn danta dadkeennuna ay ku jibo, baanu u maraynaa nabadaynta iyo maamul udhisidda Jubbaland. Waa noqdaa in lasoo dhaweynayo xasan. Ra-iisul wasaare, annagoo aad kugu mahadcelinaynaa. Dhadhawaan xukuumaddu waxaa la sheegay inay qorshe dhinaca maamul u samaynta gobollada dalka iyo qaabka aaratan aad baarlamaanka u gudbiseen, dumarka Soomaaliyeedna waa ay ka soo horjeesteen 15% waad arkaysa waxa ka dhacaya. Marka dumarkana waad ogtahay kaalinta ay ku leeyihiin waddanka, taa sidee baad u arkaysaa mucaaradadaas halkaa ka imaanaysa? Dumarku maxay ka soo horjeesteen markaa? Dumarku shalay shir bay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxayna yiraahdeen qorshaha ay dowladdu xagga dhinaca maamulka iyo stabilizationka ee waddo laga siiyey 15% waanu ka soo horjeednaa bay dhaheen. Taa miyay jirtaa horta?
qaybta waxa ka uga dan leedahay qaybta dumarka laga siiso maaha ha qaybta dumarka laga siiyey xaqiiqatan marka aanu kuu sheegno xukuumadda iyagu waxa weeye xukuumadda dumarka ka qaybgelinta siyaasadda taariikhda soomaaliyeed ugu badan wey runtii markaan kuu sheego tusaale cad waxa weeye portfolioyinka wasiirka dumarka uu maahayo waa kuwa markii ugu horreeyey taariikhda ay gaaraan dumarku sida deputy prime minister iyo wasiir arrimo dibadeed iyo wasaaradda adeega oo aada u weyn waa 22% waa meel aada u sarreysa oo africa adduunka carabta iyo adduunka muslimkaba sista taariikh ku ah dhanka kale sharcigan aynu dhawaangeynay baarlamaanka oo hadda laga doodahaya waxa weeyaan malaha wax go-an oo hoose oo la leeyahay halkaas dumarku ma dhaafi karo waxa weeyaan dumarka waa nin aqoonsannahay ka qaybgelistooda ka qaybgelintooda siyaasadda iyo amniga labadaba waxaana weeye wax aysan dhaafi karin oo siilin oo la dhahayo halkaan dumar ma dhaafahayaana ma ogolin inay ku jiraan mana annaan ku darin ogaalkayo mana dhici doonto in maaragtay sida aan qolo kale wax loogu xadidaynba oo ragga aan wax loogu xadidayn dumarka meel laguma firi doono waxaan aaminsannahay aqoonta iyo kartida qofka dadka kuma kala saaro lad iyo dad taas xusuusteeda yeelo dhaqanka iyagana fiiri ma dhici doonto wax dumarku dibax oo cunadabatin ku ah shuruud xukuumaddu gudbisay inay ku dhex jiraan ha ka baqin walwalkaas masbada ugu dambeyntii adigoo aada u mahadsan waxaad la socotaa maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qaarkood inay qayladhaan ka keenayaan dastuurka oo ay leeyihiin ma lagu salaynayo dhinaca federaalisimka iyo arrimo noocaasa waad maqlaysaa gaar ahaan dhinaca puntland haddii ay tahay marka saad u aragtaa miyay jiraan qodobo la bedelay oo dastuurkii ka tirsan arrintaas iyada ah waxaa haboonaan lahayd inaad toos u weydiisid baarlamaanka mas-uuliyiinta baarlamaanka inaad toos u weydiisid annaga xukuumadda ah wax aan bedelay ilaa iyo hadda ama proposal aan ku daynay ma jirto arrintaas iyada ahse jawaabteeda meelo kalaad si ku haboon uga heli kartaa waa tahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdi faarax shirdoon saacid oon aada ugu mahadcelinayo fursadda uu noo siiyey inuu maanta studiyaha somali channel si toosa khadka taleefonka ugula hadlo aada baan kuu salaamayaa kuguna mahadcelinayaa ra-iisul wasaare saacid